yaal kusoo dhawaaday calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Maxaa caawa ka cusub dagaaladii ka kala qarxay Burceel iyo Dhuusamareeb? Si kastaba ahaatee yaa ku adkaaday? Wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya 200 ciidan ah oo aad u tababaran oo harma cad ayaa gelinkii dambe ee magaalada Muqdisho laga qaaday, islamarkaasna la geeyey Dhuusamareeb si ay culayska u saaran Ahlu Sunna wal Jamaaca ee lala dagaalamaya xarunta weyn ee Injo. Wararkii ugu dambeeyey fadeexadda dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadii harmacadka ahayd ayay galabtana ka qaadeen 200 oo askari, islamarkaasna waxay ku dhawaadeen inay xarunta Injo kala soo baxaan Sheikh Shaakir iyo Sheikh Macalin ayaa layidhi macalinka ayaa layidhi. Si kastaba ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya wararka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in galabta magaaladaasi ay deganeed iyadoona wadan ciidamo ka tirsan booliska sida gaarka u tababarnay harmacad laga qaaday gelinkii dambe magaalada Muqdisho, islamarkaasina caawa halkaasi ay ku hoyanayaan. Ciidamada ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa 200 askari oo hubaysan oo kala duwan oo aadna u hubaysan, waxaana ciidankaasi durba markii ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ay qayb ka noqdeen dagaaladii halkaasi ka socday, islamarkaasina ay ku sigteen inay xerada Inji si toosa u galaan. Laakiin si kastaba ahaatee, jilbaha ayaa loo dhigay oo waa la adkeeyey oo hadda caawa waxay ku hoyanayaan afafka hore ee xarumaha Inji. Sida aan wararka ku helayno, ciidamada cusub ayaa markii ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee ku dhawaaday inay gudaha u galaan xarunta Inji oo halka ay degan yihiin hoggaanka ugu sarreysa ee Ahlu Sunna wal Jamaaca, sidoo kale ciidankoodina uu ku jiro xeradaasi ee Ahlu Sunna wal Jamaaca. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa caawa waxaa wax yar oo xoogaa degan, waxaana la maqlayaa ayaa layidhi mararka qaar rasaas goos-goos ah oo isdhaafsanayaan ciidamada ammaanka ee Galmudug iyo ciidamada kooxda Ahlu Sunna wal Jamaaca ay kasoo kala ridayaan labada dhinac ay kala joogaan magaalada. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in hoggaanka Ahlu Sunna ay dalbadeen in xabadda la joojiyo, waxaana ayna saraakiisha ciidamada AMISOM ugu baaqeen in ay soo kala dhex galaan ciidankooda iyo ciidamada Galmudug ayaa layidhi. Ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa ka socda Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ka baxay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb Dhuusamareeb ayagoo ku guuldareystay in ay tagaan xarunta Inji oo ay labada dhinac ay labada ciidan ay u kala dhexayso ay kala galaan, islamarkaasina ay joojiyaan. Ciidamadii Jabuutiyaanka iyo kuwii Itoobiyaanka ahay ayaa ku guuldareystay inay dagaalkii maqribkii ka hor socday ay halkaasi kala dhigaan ama kala joojiyaan. Dagaalka maanta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Burceel ku dhex maray ciidamada taabacsan Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo Galmudug ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah, ayaana midkood waxaa la yidhi ayaana midba midka kale bilaabay dagaalka ku eedeeyay, islamarkaasina mid walba mid kale uu ku eedeeyay inay ayaga dagaalka bilaabeen. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa aad u kacsan, islamarkaasina caawa waxaa leeyahay jawigu waa u degan yahay, laakiin waxaa la maqlayaa rasaas goos gooska oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Si kastaba ahaatee, wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa xaaladda Dhuusamareeb iyo Burceel. Dhinaca kale, Kenya oo ka hadashay eedeyntii cusleed ee kaga timid dowladda federaalka Soomaaliya, digniintana ahayd dowladda Kenya ayaa ka hadashay eedeyntii cusleed ee shalay uga timid dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Nairobi ay faragelin xooggan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraal soo saartay ku sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu yeerayso dowladda Kenya in ay degdeg u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madaxtinimada Soomaaliya iyo falalka xasilooni darrada ah ee ka wado xuduudda labada dal, ayaa layidhi. Afhayeenka dowladda Kenya Cornel Kairus ayaa layidhi Okuna oo la hadlay idaacadda BBC-da ayaa sheegay in Kenya aysan weli helin dacwad rasmi ah oo kaga timid Soomaaliya marka laga reebo war saxaafadeed laga soo baahiyay warbaahinta. Waxa uu sheegay in haddii Soomaaliya ay dacwad qabto ay tahay inay soo marayso safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho, islamarkaasina kadib safaaradda inay noo soo gudbiso. Kama hadli karo, ayuu yidhi, waxyaabaha ku qoran war saxaafadeedka ilaa iyo haddana ma lahan, uu yidhi, wax naga soo gaaray dowladda Soomaaliya kamana hadli karno waxyaabaha ay ka waramayaan warbaahinta marka wax dacwad ahin oo naga gaaray oo naga soo gaaray Soomaaliya haba yaraatee ma lahan, ayuu yidhi Okuna. Haddii ay jirto cid wax ka tabanaysa dowladda Kenya, waxaa jira wadooyin looga talagalay oo ay tahay in la maro oo lagu dacwoodo marka wax dacwad ah rasmi ah aniga soo gaartay safaaraddeena Muqdisho ma jirto. Okuna oo ka hadlay joojinta Cabdirashiid Janan oo baxsada ah oo dowladda Soomaaliya ee Mandera, ayuu yidhi mana jirto sabab aanu u martigelinno qof baxsad ah oo ay dowladda iskayna raadinayso. Okuna oo wax laga weydiiyey xiisadda Beledhaawo oo ay isku hayaan ciidamada dowladda iyo Jubbaland ayaa sheegay in Kenya sugayso amniga xuduuddeeda islamarkaasina xaqay u leedahay
كدولد أهان شخص وحور كدولد أهان شخذين وحيته إن أن إلى لنا حدود هنا يو إن أن حقيقة نوري هذه وإسكهر إمادو لا إسكهر إمادو إن أن أسوق قد بينه حد كينا سي أي وحقيقة وحور سي أن حقيقة إن الدفاع شعب كينا أيو يري أكونا تيجا سواء هذه حيث الدنيا يا عركس كل شرط استمر كاسن الدولة في ذلك الصومالي يا شكلي إن فرقين حقوقن إكو عايش الدولة كينيا دلك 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 إنه بدي حساس لمر كاسن عيد ماذا جنن أي مرتجلنيان تيجا سواء هذه وركين حاجة يا كوسو تمن دون هذه مركلة في الصومالي يا كسو صارتو warbixinku aadan arimahani wuxuu tii ugu badnaa abid ee dalka turkiga jooga ayaa oo dal laga rogay isla markaasina Europe la iska galaya halkii awl xuduudda laga dhuma jiray ayaa iminka ciimada xuduudaha ilaaliya ee dalkaasi turkiga ayay fasaxeen boqolal Soomaali ah ayaa isla markaasi ba jaamacadaha iskuulada guriyaha faarujiyay oo dadkii halkaasi mariyay isku daray turkiga oo xuduudii ku sugnaa dalkiisa fasaxay qaaradana Europe na ay sii galiyaan kumanaan muhaajiriin ah ayaa ku sugan dalka Turkiga ayaa maanta u dhaqaaqay dhanka iyo xuduudda dalka uu la wadaago Greece iyo Bulgaria iyaga oo ku wajahan Europe isla markaasina cagtooda maalaya arintani ayaa ka dambeysay kadib markii sargaal sare oo ka tirsan xukuumadda Ankara uu sheegay inaysan hadda kadib u hoggaansami doonin heshiiskii ay sanadkii 2016 kan la saxiixdeen midowga Europe ee lagu joojinayo mujaahidiinta lagu joojinayo dhahe muhaajiriinta u soo socdaalaya dalka Europe sidoo kale madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa gaashaanka u dururay si kastaba ha ahaatee dadkii ayaa iminka la fasaxay sargaalka oo la hadlay Reuters ayaa booliska iyo saraakiisha ilaalada xuduudda lagu amray inay ka hor wareegaan qaxootiga doonaya inay dhulka iyo badda ugu talaabaan dalka Yurub isla markaasina si free ah ee halkaas u sii dhaweeyaan Turkiga ayaa Khamiistii sheegay in 33 askari loogu dilay duqeyn ay ciidamada dawladda Syria ka fuliyeen gobolka Idlib ee dagaalka Idlib ayaa horseeday in qaxooti badan ay Syria ahay u soo carareen dhanka iyo Turkiga isla markaasina waxa mili waay Turkiga Turkiga ayaa waxay hadda marti gelinaysaa 3.7 milyan oo qaxooti Syrian ah waxayna sheegtay inaysan xamili karin intaas ka badan culayska marti gelinta qaxootiga waa mid aad ugu culus inuu hal dal xambaaro ayuu yiri sargaal ka tirsan dalkaasi Turkiga isla markaasina maanta fasaxay sidaas warada ka arkaysaan qaxootiga kumanaan iyo kumanaan ayaa u sii qulqulaya dalkaasi Greece iyo dhinaca kale ee Bulgaria si kastaba ha ahaatee dad ayaa doomihii si toos ugu galaya dalkaasi qaarna lug ayay ku galayaan sidaas warada ka aragtaan halkaanaga socotaan haddana halkaanaga daawanaysa waa Cali sida media fadlan nala joog oo daawar bixinada ugu dambeeyay isla waxaan ku jirnaa dagaaladii ee dhankaasi Guraceel iyo Dhuusamareeb xilibaan Fakhri iyo xilibaan Oodowa oo war ka soo saaray dagaalka ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya ahlu sunna wal jamaaca Axmed Macalin Fakhri Cabdiraxmaan Oodowa oo ah xilibaan ka wada tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doortay galmudug ayaa soo saaray qoraalo ay ku aadan dagaalka ciidamada dowladda iyo ahlu sunna ay ku dhex marayaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel isla markaasina dadka shacabka halkaas ku xasuuqmay qoraalka Fakhri aan ku hormaray waxaan codkayga ku biirinayaa inta nabadda jecel ee ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo colaadda iyo dagaalada magaalada Dhuusamareeb ee ka socda iminka iyo Guraceel isla markaasina farax loogu gubtay ciidamada dowladda federaalka ah ee ka daad guraysay xamar hadafka laga lahaay waa in loo adeegsadaa dagaal lagu qaado culimada ee ahlu sunna wal jamaaca oo deegaanadaasi ka xoreeyay kooxda Al-Shabaab ma jirto nasiib darro ka weyn in Al-Shabaabkii oo aan halkaasi ka fogeyn aan wax dagaal ah lagu qaadin balse taas beddelkeedii ahlu sunna wal jamaaca dagaal lagu qaaday isla markaasina loo xoog sheeganayo in loo goodini ahlu sunna wal jamaaca ayaan ka sifeynaynaa halkii loo baahnaa in ciidamada dowladda ay aadaan dhanka iyo Al-Shabaab waxaa ku baaqaya dhinacyada kala duwan in arrimaha siyaasadeed ee la isku hayo lagu xaliyo in nabad iyo wada hadal arrintaasi ku dhammaato dhinaca kale xildhibaan Oodowa musharaxi aan isa soo sharaxin laakiinse musharax sheegtay ee galmudug ayaa asna xildhibaan ah waxa uu sheegay waxaan ayaan darro ah ayuu yiri maanta colaad ka ogaan Dhuusamareeb waxaana aad u damqaday oo yiri shacabka waxyeelada kasoo gaartay ee korkooda lagu dirirayo dowladda federaalka iyo ahlu sunna waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo dagaalka oo xal qori ahayn wax lagu raadiyo ayuu yiri waxaan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo dhammaan culimada galmudug in loo kaco daminta colaadda iyo xalka galmudug ayuu yiri ku dhameeyo wuxuu yiri arrintaasina lagu dhameeyo mid 1-1 ah isla markaasina aad loo dhiirageliyo waan waanta halkaasi in la rabo in laga diiwaangeliyo si kastaba ahaatee xiisada aad iyo u kacsan tahay waxaana socda dadaalo lagu daminayo arrintaasi isla markaasina waxaa la leeyahay arrinta faraha oo ka baxday sidoo kale Guraceel ayaa iminka dagaalka uu ka socdaa isla markaasina waxaa la leeyahay ciidamada dowladda Soomaaliya ee qabsaday ahlu sunna wal jamaaca kama fogaa.
dhinaca kale xiisadii dowladda federaalk soomaaliya jubbaland ee gedo oo laga cabsi qabay inuu gaaro mandheera iyo digniin laga soo saaray guddi ay ku midaysan yihiin culimada magaalada mandheera ayaa kulan la yeeshay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka wada dowladda federaalk soomaaliya iyo jubbaland ee ka kala taagan mandheera iyo beled xaawo oo darisla ah waxa ay soo jeedeen ciidamada jubbaland iyo wasiirka amniga maamulkaasi oo ay la socdaan laga soo saaro magaalada mandheera taasina ay tahay xalka keliya looga baaqsan karo dagaal ka dhaca magaaladooda ayay dhaheen sheekh cabdulaahi xuseen bule oo ka mid ah madaxda imaamyada mandheera oo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in ciidamo uu wato cabdirashiid janan ay saldhigyo ka samaysteen inta u dhexaysa magaalooyinka BB1 iyo mandheera balse dowladda kenya ay iska indha tiraysa sidii ay u saari lahayd arrintaasi waxaa cambaaraynayna ayuu yidhi in ciidamada militariga ah ee ka soo horjeeda dowladda soomaaliya in ay meeshaasi noo fadhiyaan midda kale ciidamadaasi ninka hogaaminaya waa nin adduunka oo dhan oo isku waafaqay inuu yahay nin wuxuu yidhi inuu yahay nin dad dhibaateeyey marka nin adduunka dhan uu raadinayo in magaalada mandheera lagu dhex haayo waa sharci darro ayuu yidhi sheekh cabdulaahi dowladda kenya waxaa saaran cadaadis kaga imaanaya qaybaha kala duwan ee mandheera waxaana salka uu ku hayaa sidii wasiirka amniga jubbaland iyo ciidamada la socda looga saari lahaa magaalada mandheera maamulka magaalada mandheera dhowaan waxa ay u sheegeen in aanu suurtagal noqonaynin in dowladda kenya ay cabasho ka keento xaaladda amni ee gobolka waqooyi bari iyo inay ku sugnaadaan ciidamo hubaysan oo soomaali ah isagoo kala gudbo waxaa la yidhi soodinta labada dal si kastaba ha ahaatee culimmadaasi ayaa iminka kasoo horjeestay wasiir janan islamarkaasina waxa ay leeyihiin gebi ahaanba waa inuu ka fogaadaa aagga xuduudda islamarkaasina mandheera uu ka fogaadaa kadibna uu dalkiisa dib ugu laabtaa dad oo ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in gudaha mandheera uu ku sugan yahay islamarkaasina ciidamada soomaaliya ay heegan ugu juraan siday ugu qaban lahaayeen si kastaba ahaatee hadda culimmadii ayaa soo dhex gashay ama ree mandheera ayaa waxay taagan yihiin intii dagaal uu dhici lahaa waan inaan meesha ka saarnaa wasiir janan si kastaba ahaatee warar xasaasi ayaa noo soo socda daawada nala joog oo subscribe saarka meelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiisa leh